wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud iyo wufdi uu hoggaaminayo ayaa maanta waxay u ambabaxeen waddanka Kenya siiba caasimaddiisa Nairobi, iyagoo halkaasina kulamo muhiima kula yeelan doona safiirada u fadhiya beesha caalamka dalka Kenya, isla markaasina u soo bandhigi doona khasaarihii uu geystay dabkii ka kacay suuqa weyn ee Waheen ee gebi ahaanba baabi'iyey ganacsigii ku yaalay iyo hantidii dhex taalay maadaama uu ahaa suuqa ugu weyn dhulka Soomaalida ama Somalilandba. Wufdigan uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud ayaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland, iyo guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac. Wufdigan culus ayaa intay ku sugan yihiin Nairobi waxay kulamo muhiima la yeelan doonaan, sida uu xogta ku helay telefishinka bulshada safiirada ku sugan waddankaasi, waxaana ay u soo bandhigi doonaan hantiday ku baaba'day dabkii suuqa weyn ee Hargeysa ka kacay, waxaana ay sidoo kale la kulmi doonaan jaaliyadda Soomaaliland ee ku sugan dalka Kenya. Dr. Ciise Kayd Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland, ayaa safar koodan yahay sida ay waddamada caalamka taageero dhaqaale uga geysan lahaayeen hantidii ku baaba'day masiibadii ka dhacday suuqa weyn ee Hargeysa, waxaana wasiirka arrimaha dibadda uu muujiyey doorkiisa ku saabsan sidii uu dhexda ugu xiran lahaa ee loo soo caawin lahaa dadkii ku hanti beelay suuqa weyn ee Waheen. Tan iyo intuu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud la wareegay xilkii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland, waxa uu muujiyey bisayl siyaasadeed uu dunida kaga dhaadhicinayo inay aqoonsi buuxa ka hesho beesha caalamka iyo sidii fagaarayaasha caalamka ugu soo bandhigi lahaa qadiyadda madax bannaanida Soomaaliland. Ciise Kayd Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland, ayaa sidoo kale waxa uu ku guuleystay in baarlamaanka dalka Ingiriiska intii uu xilka hayay ay ka doodaan qadiyadda madax bannaanida ah iyo jiritaanka Soomaaliland, halka uu safarkii indhaha caalamka soo jiitay oo madaxweynaha Soomaaliland ku tegay dalka Maraykankana ay wasaaradda arrimaha dibadda door muhiima ka qaadatay. Haddaba safarkan ayaa wafdigan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland hogaaminayo ay ku joogaan dalka Kenya ayaa ah mid safiirada caalamka ee ku sugan dalka Kenya loogu soo bandhigay lahaa sidii ay dalalkooda uga qayb qaadan lahaayeen sidii deeq loogu ururin lahaa dadkii uu dabku ku aafeeyey suuqa weyn ee Waheen magaalada Hargeysa. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, Wararka Bulsho, Hargeysa.